senior waxaan markan iska hadlanayaa Hargeysa iyo Muqdisho waa sim oo isimi waa malaba magaalo isku mid ah anigu fanaanad reer Soomaaliyeed aan ahay fanaanad afka Soomaaliyeed ku hadashanahay meel walba af Soomaaliyeed lagaga hadlo ama lagaga dhawaaqo waxaan leeyahay waan tagayaa fanaanka iyo wariyaha iyo dhaqtarku intaba xuduud ma laban baran karaa waxaan leeyahay fanaanku waa fanaan waxa wanaagsan in uu meel walba uu isoo waqti haadirka fanaaniintu waa iska sida dadkan ay sheeg maxaa la yiraahdaa ay wax ku soo degaan oo kale iska dhaqaaq oo kale weeyaan fanaaniintu habeenba meelba ku soo dhacayso wuxuu jecelyahay fanaanku inuu tago fanaanku la caqabadeeya maaha fanaanku maskaxiyan iyo moraaliyan buu heesaa haddana moraal ama maskax aanu haysan waxaan odhan karaa fanaanku wuxuu heesayaa ama wuxuu bulshadiisa usoo bandhigayaa ma jirto fanaankuna waa muraayada bulshada waxaan leeyahay marka cidii doontaba ha noqotee anigoon cid aan ataagaya aanay waqti xaadirkan aanay jirin fanaanka caqabada ha laga senior waxaan markan iska hadlanayaa Hargeysa iyo Muqdisho waa sim oo isimi waa malaba magaalo isku mid ah anigu fanaanad reer Soomaaliyeed aan ahay fanaanad afka Soomaaliyeed ku hadashanahay meel walba af Soomaaliyeed lagaga hadlo ama lagaga dhawaaqo waxaan leeyahay waan tagayaa fanaanka iyo wariyaha iyo dhaqtarku intaba xuduud ma laban baran karaa waxaan leeyahay fanaanku waa fanaan waxa wanaagsan in uu meel walba uu isoo waqti haadirka fanaaniintu waa iska sida dadkan ay sheeg maxaa la yiraahdaa ay wax ku soo degaan oo kale iska dhaqaaq oo kale weeyaan fanaaniintu habeenba meelba ku soo dhacayso wuxuu jecelyahay fanaanku inuu tago fanaanku la caqabadeeya maaha fanaanku maskaxiyan iyo moraaliyan buu heesaa haddana moraal ama maskax aanu haysan waxaan odhan karaa fanaanku wuxuu heesayaa ama wuxuu bulshadiisa usoo bandhigayaa ma jirto fanaankuna waa muraayada bulshada waxaan leeyahay marka cidii doontaba ha noqotee anigoon cid aan ataagaya aanay waqti xaadirkan aanay jirin fanaanka caqabada ha laga